xildhibaan adigoo fadhiya gacanta taag fariiso xeerosaadkii ku qabanayna fariiso. Ajadaha waan la ansixiyay fariista. Fariista. Xildhibaanada aan isdhegaysanno, xukuumadda waxay ku fashilantay inay qabato shaqadii laga rabay oo doorashada. Waxaan rabnaa colki kalsooni kala noqoshada inaan u qaadno inta ogol u codayna gacantaaga. Ha la soo tiriyo, dejiya, ha la dejiyo. Inta tiidan gacanta taaga, dejiya. Inta ka aamustay xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awooda waddanka doorasho inay gaarsiiso. Kulankaanaga waa xiran yahay.